ومدال بلادان او هبينكي حالي هالاقو قابتي وطيل كدالي مقالة برعو ايه هاي مدلا قوشا عيني هنك مشرح نميه اللبادة مشرح يكرا عبدالرزاق إبراهيم عبدي او تاغان قولها ديغان كي دقمدا برعو يا مشرح اللبان فيصل يوسف جامع او تاغان قولها وكيلة دي قوبل كاتوغدير كان شرحان حسبك وعودة حالفادان او هاد ميسير سرالوسو اقاسي ما يوحا كسو قيب قلي مسوليين تاغو سرطر ريسا حسبك وعودة صلاة الدين عقال مدحتا قاميدي يكومنان كميدا تاغير ياشا كلا تابع سان لبادة مشرح ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay Salaadiin Cuqaal dhalinyaro ayaa weenka beeshaasi soo xulatay labada musharax labada dhinac waa wadno ee qaranka oo wadno xisbiga oo wadno dalka oo wadno waa laba nin oo aanu ku soo xulay aqoontooda diineed iyo toodar baadi iyo akhlaaqdooda waa rag aanu isniri qaranka waxbay u tarayaan ummadana waxbay u tarayaan dalkana waxbay u tarayaan anagu hore nolo soo dardaaranay oo waariga idii sheegay waxaanu ku soo xulanay imi qaran weyna maqlayaan ummadan dalka inay ka shaqeystaan waxa yaree anay cashuurta yaree dadka laga ururiyo fadhiga iyo si qabow ay ku sugaan inay fadhiga ku qaataan kulamaanna soo talinin waxaan wadnaa laga xaliibaan oo si raban oo aan u dooranay golayaasha qaranka oo aan u dooranay xisbiga cadaalad iyo daryeelka inaanu ka sharaxno waxaan wadnaa oo halkan caawa ka shaacinaynaa beelweynta sidiid iyo muumin ardaaga la yiraahdo labada xildhibaan ee la kala yiraahdo Faisal Yusuf Tama iyo Cabdirasaaq labada musharax ee laga fiirsaday waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa in Ilaahay sida ugu khayrka badan iyaga iyo annagaba nala kulmiya labada musharax sida loo soo shiray oo la sheegay hadda xushahaadoodii iyo wuxuudii way soo tasdiiqeen anigu hadaan haweenahay waxa la garab taagana heli hoob insha Allah waxaan idin ka rajaynayaa magaciinu inaanu noqonin lama dego Cabdisaaq Ibraahim waa nin ummada waa nin ballaadhan waa nin meesha uu yimid burca u shaqeeya ka shaqeysan waa in loo guntado hiil iyo hobo sii la isugu garab taagi lahaa ee maalinta codka la bixinayo qofna anuga habsaami waxaan aan hubaa Cabdirasaaq iyo xildhibaanka Faisal ee baarlamaanka oo ay gobolka wax badan u qaban doonaan labada musaaraxa aanu garanayno labadaba ayaa hooyada keenay xisbiga geesta kale waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay labada musharax ee munaasabadda in lagu shaacinayay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo Faisal Yusuf Jaamac iyaguna halkaasi hadal kala duwan ka soo jeediyay sababaha ay soo taageen inaan golaha deegaanka gobolka Togdheer noqdana waxa weeye anigoo tabayna adeegii nafahaan anigu aan u baahnaa ubadkayga u baahnaa degmada way u baahnaa dalkana u baahnaa xilka golaha deegaankuna ma aha har qabow ee waaqac waa lagu deymoobaa ee daara laguma dhisto anigoo garanaya baahida degmadeeda ka taala waxaa ballan qaadayaa inaanan meel qabow iyo har qabow ku cunin adduunkiina ee aan ku kana mid noqdo dadka jeexa isbeddelka himilada gobolka Togdheer waa sharaf iyo karaamo aan u hayo beelweynta Siciid iyo Muumin ee isoo xulatay xilkan inaan ku matalo waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka mid noqdo waxna ka beddelo qorshayaasha dalka ee xagga sharciga oo aymanka aad moodo in ay hoos ku yaalaan runtii taas ahaan gobolka Togdheer gudoomiyaha xisbiga Ucud xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi iyo xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Ucud ayaa iyaguna sheegay inay qaateen labadan musharax Cabdirasaaq waa nin yar oo qualified ah wuxuu maanta la mid yahay dadka kale ee aan ka soo sharaxnay gobolada Faisalna waa la mid oo wixii loo doortay aad iyo aad bay garanayaan gudoomiye Faisal iyo Cabdirasaaq xilqaadkooda aqoontooda dadnimadooda intaba markaatiban furaya waxa maanta runtii ayaa daraa xukuumadda wasiiradii ugu cuslaa oo u sharaxan baarlamaan ilaahay ilaa iyo hadda is-casilaadoodii Allah haynin xilligina wuu ka dhacay kuwii ayaa inay sharciga ilaaliyaan doonayana weliba inay u soo tartamaan baarlamaanka xukuumaddii kulmiye ama xisbiga kulmiye waa
كتب شد الشرعية وكتب بيسي تاسع أمرها كنوة توبة بابولين هاي الحزب عدال يدري الكتاب والله هاي وامل كعب بالله مشرح نبدا لمدى خدمون وكعب إن شاء الله تعالى دور الشهد هو محدد ضدك وكينا يعني متعلمين تا دور الشهد دور الشهد كلك تا إنا نوانقو عاد حسب وصوصو فإنسل يا عبد الرساق ميلنا وكلمة صوصو عنا دون إن شاء الله تعالى شاكر عبد الرحمن أحمد تلفزيون كسا برعو هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن $7 او كليا هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم